hoosha guriga iyo ay aynu dhiri karin hoosha guriga wajib. Asho Dualo kände inte till något annat liv än det i flyktinglägret. Hon föddes här i Dadaab i norra Kenya efter att familjen flytt undan inbördeskriget i Somalia. En dag försvann Asho från lägret. Många trodde att hon gett sig av på egen hand för att söka sina släktingar i Somalia. Anagu waxaan qiyaasayaa in lagu maratay lagu sabansabay in la leeyahay ayayda lagu geeyna waayo adin iyo fil geelayre inkay Muqdisho joogtaa ma ay kala taqaano. Efter några veckor fick pappa Ibrahim ett telefonsamtal. Det var från Asho. Waxay leedahay 10 habeen maratay habeen kamida ayaa 3 nimo qoriga haysta iyo ka haystay oo waliba ay xaqaadeen. ayay ugu kufsadeen xeebta Kismaayo. Kabacdi saldhigiyan ku soo cararay saldhigi markaan imiday waxaa la yiri jiray nimankeena tus nimankeen u geeyay way soo qabteen markay soo qabteen is aqoonsadeen waa sii daayeen. Nimanka hadda haystaba waa ayagay tiri waa alqaacido nimanka oo ay kufsadeen waa ayaga nimanka hadda waa ku dilaynaa ilana waa ayagay igu tiri. Två ögonvittnen som befann sig i Kismayo den dagen berättar om händelserna.